ayadoo maanta lagu wada doorashanay ka dhacday magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa la sheegay in doorasho kale oo qalafsan ay ka dhici doonto 6da bisha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiraan. Doorashadan ayaa la sheegay in lagu dooran doono gudoomiyaha gudiga bulshada rayidka ee maamulka Kirshabeelle. Qaar ka mid ah ururada bulshada ka howlgala magaalada Beledweyne xarunta gobolka Kiraan ayaa war saxaafadeed ka soo saaray doorashada maanta lagu waday inay ka dhacayso magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Waan udub dhaxaadkii ummadda Soomaaliyeed marka waa ku tali jirnaa ayaanta waxaan hayna shirar badan maanta guddi ayaan samaysanay. Guddiga annaga waxaan oo ka mid ahay anoo ku hadlay afkuur qaban gobolka Hiiraan. Marka waxaan leenahay madaxda Hirshabeellena waa u gudbinay doorasho ayaan qabanaynaa 6da bisha hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer waa sugaynaa Johor inay noo imaadaan. Reer Hiiraanna way dhan yihiin oo fuud waa soo wada gashay hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan waxaa shiraya ururada bulshada rayidka oo sida dhalinyarada haweenka culimada diinka saxaafadda waxbarashada isboortiga dhammaantood maaragtay arrintan u shirinna waxay ahayd inaan qabanno maaragtay inaan soo dhisno daladii bulshada rayidka ee Hirshabeelle inaan ku doorno gudoomiyihii dalada bulshada rayidka ee Hirshabeelle. Runtii waxaan baryahan aan ku hoolanay inaan diyaarinahaynay in aan ergadii oo degmooyinka gobolka Hiiraan isku keenno oon soo dhammaystirnay. Waxaan rabnaa beri insha allah ergooyinka kaloo shabeelada dhexe ka imaanayay waxay isugu tageen degmada Johor aan isugu keenay degmooyinkii shabeelada dhex markaan ka keenay. Insha allah beri diyaarad oo aan maaragtay UN-ka noo soo qaadi doonto oo noo keeni doonta maaragtay magaalada Beledweyne. Dabcan waxaan isla garanay maadaama ay tahay lagama maarmaan tahay in la helo dalad guud oo bulshada rayidka ah Hirshabeelle ah maahan Hiiraan maahan maa shabeelada dhexe laakiin Hirshabeelle dhan maadaama aan u gudubnay maamul goboleed in daladii aan dhisno inaan ku dhisno maaragtay magaalada Beledweyne. Insha allah waxaan rajeynayaa marka 6da bisha aan go'aansanay guddigii oo maaragtay ka kooban dhammaan qeybaha ay ka kooban tahay bulshada rayidka ah inay ka dhacdo maaragtay doorashadii inay ka dhacdo magaalada Beledweyne madaxda maaragtay Hirshabeellena ay nagala qeyb gali doonaan insha allah. Waxaan rajeynayaa 11 waxaa socda araajidii qabashada gudoomiyaha dalada bulshada rayidka iyo ku-xigeenkiisa. Araajidu way socotaa maaragtay beriyeena ku egtay ilaa hadduu yiraahdo maalintii xigto maaragtay 6da bisha waxaan rabnaa inaan doorano gudoomiyaha guud ee bulshada rayidka Hirshabeelle. Runtii waa ku ammaanan yihiin dadkii soo qabanqaabiyay hawshan oo beryahan setabaanka ku eg maaragtay aan u tafaxeydanaynay. Waxaa jiray dalad bulsho oo koonfurtii bartamaha oo shansal yiraahdo maamul goboleed kasta wuxuu samaystay marka dalad bulsho rayidaasi oo maaragtay u gaara. Marka annaga dan maadaama aan Hirshabeellena annagana go-aankeenana waa qaadanay si maaragtay tii noo qusaysa ee Hirshabeelle aan samaysano. Runtii guddigana uu isku howlay shaqo badan oo beryahan hayay meel fiican u maraysaa. Dadka ayaga Hiiraan ka imaanayay inta badan baabuuran ku keenna Maxaas iyo Mataban Jallaqsi iyo maaragtay Buulo Burtana maaragtay diyaaradan ku keenna halkan hotel aan dejinay insha allah. Hirshabeellada dhexaan sugaynaa beri ayagana imaanayeen iyagoo hal mar oo isla wada socda. Cod ayaa loo qaadi doonaa 11 waa dadkii oo araajada soo qortay oo ah tartami doono. Waxaan rabnaa marka annaga maadaama guddiga aan ka mid nahay ana dhalinyarada aan ka socdaa matalaayo qeyb ka mid ah bulshada rayidka ahay dicidda tartamaysan marka inaan maaragtay si fiican u soo gudno oo gudoomiye fiican oo dadkan samata bixiyo aan sameyno. Runtii Hirshabeelle siyaasiyiintii basa xoogaa mudan isku biireen. محمد تونعيل أو محمد داعت تلفزيون عالمي غايستار بلد وينه.